militariga soomaaliya ayaa sheegtay in ay guulo ballaaran ka gaareen howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay ka fulayeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen al-shabaab sida lagu sheegay warka kasoo baxay militariga soomaaliya howlgalkaani waxa uu ka dhacay deegaano dhowra islamarkaana gobolka shabeellaha hoose ka tirsan kuwaasoo loo bartilmaameysaday in al-shabaab ay fariisimo muhiim ah ay ku lahaayeen isla markaana ay ka abaabulayeen weerarada ayay ku qaadaan deegaano kala duwan oo gobolka shabeellaha hoose ka tirsan warkaan ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in ciidanka kumaandooska soomaaliya gaar ahaan ciidanka gorgor ee turkigu uu tababaray ay howlgalladani ka fuliyeen tuulooyinka kale ah buulaxaanshi ceelsalini iyo buulacadey oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka shabeellaha hoose halkaas oo taliska milatariga soomaaliya uu sheegay in ciidanka guud ahaanba ay burburiyeen goobihii al-shabaabba ay fariisinka ku lahaayeen isla markaana ay dadka kaga qaadi jireen qaarkood canshuuraha loo yaqaano sakawaadka militariga soomaaliya waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada ay la wareegeen ay wajahayeen dhibaatooyin ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca al-shabaab isla markaana ay kamid yihiin in xoolaha ay dadkaasi dhaqdaan ay al-shabaabku inta badan ka qaataan iyo sidoo kale in aynan heri karin gurmadka ay u baahan yihiin maadaama deegaanadaas ay ka mid ka yihiin dhulka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ku dhiftay deegaano ka tirsan gobolada koonfurta soomaaliya taliska militariga soomaaliya ma uu faahfaahin khasaaraha dhabta ee ka dhashay howlgaladaas iyo inay dagaal toosa ay la galeen xubnaha al-shabaab ee ka howlgalayay deegaanadan dhowrka ah ee ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ciidanka turkiga oo tababaray ee loo yaqaano gorgor isla markaana ah qeyb ka mid a ciidanka kumaandooska militariga soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ka wadeen deegaano katirsan gobolka shabeellaha hoose howlgalkaas oo ay fulinayeen askarta guutada sideed iy tobnaad ee ciidanka gorgorq